dowladda soomaaliya ayaa ka hadashay hadalkii beesha caalamka ee ahaa inaana la aqbali doonin isku day walba oo hal koox ay ku doonayso in doorasho hal dhinac ay qabato. wasaaraheena caawa yuunus duraan cali ha inoo faahfaahiyo warkan. wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa ka hadashay hadallo isdaba joog ah oo maalmahan ka soo baxaya dowladaha iyo ururada beesha caalamka ee taageera soomaaliya, kaasoo ay si kulul uga jawaab celinayeen kalsooni kala noqoshadii sabtidii toddobaadkan golaha shacabka ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare xasan cali qeeri iyo xukuumaddiisii. siyaahayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaa soo dhaweeyey hadalladan oo ah in dowladda dalka ku qabato doorasho aan wakhtigeeda dhaafin raallina laga wada yahay, balse waxa uu sheegay in caado aysan u lahayn madaxda dowladda in wax beesha caalamka ay u yeeriyaan ayaga qaataan, balse wixii talooyin ah ay qaadan doonaan. waxaan u aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda soomaaliyeed. xukuumadda soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii doorashada in dhacaysa ay ugu ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda soomaaliyeed. xukuumadda soomaaliya iyo dowladda soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaa ka aragteen kulankii dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa ay dalka uga dhici lahay. hadda hadal maraykanka ku yidhi baad noo sheegta annagu qasudayaal ma aragno. maraykanka nafteedu qasudayaal may dhihin ba aragna, waxay yidhaahdeen qoladii qaswada waa arkay anaguba statementigooda hadday jirtay dhaheen qola qaswada. dowladaasheeye oo aad tilmaamaysa waa dalal saaxiibaah, waa dalalkii garab taagnaa ummadda soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka ahaa. marka talooyinkooda waanu soo dhaweynaa. dabcan dadka soomaaliyeed ee madaxdooduba in wax loo yeeriyo oo caado ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'idaystaa, waxwaad ka barataa. hadalka ka soo baxay wasiirka ayaa yimid kadib markii maanta war ka soo baxay dowladaha la yidhaahda beesha caalamka lagu sheegay in dowladda soomaaliya laga doonayo inay caddayso wakhtiga rasmiga ah ee doorashada dalka ay ka dhacayso. warkan waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ka walaacsan tahay in baarlamaanka soomaaliya ay qaadan waayaan go'aan ah in la wakhtiyeyn waayo xilliga doorashada maalintii ay ka doodayeen ajendahooda uu beddelay ceyriinta xukuumaddii ra-iisul wasaare qeere kadib kulan uu muran hareeyey oo ay xildhibaanadu yeesheen. warkan qoraalka ah oo maanta lagu daabacay bogga xafiiska qaramada midoobe soomaaliya ansom ayaa lagu sheegay inay sharci darro tahay in hal dhinac oo ka mid ah dhinacyada ku lugta leh siyaasadda soomaaliya uu go'aan ka gaaray qaabka ay doorashada u dhacayso, taasoo aan heli doonin taageerada caalamka. wasaaradda gargaarka soomaaliya ayaa sheegtay in weli la'yahay dad dooni ay kula rugmatay xeebta magaalada marka, iyadoona khasaaraha ka dhashay dabeelaha ku dhufta soomaaliya ee sii korortay. cabdullaahi nuur cali ha inoo dhammaystiray warkan. wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda soomaaliya ayaa maanta sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay dabeelo ka kacay xeebaha soomaaliya ay geysteen khasaaro nafeed. wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda ee xildhibaanada golaha shacabka toddobaadkan ay kalsoonida kala laabteen xamse saciid xamse ayaa sheegay in dad ku safray xeebaha soomaaliya ay dhibaato kala duwan kala kulmeen, dabeelaha loona baahan yahay in weli la fojognaado. wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay weli jirto dad lagu la'yahay dabeeshan xeebaha ku dhufatay oo tiradoodu ay dhan tahay lix ruux, halka dad ku dhow afar ruuxna ay ku geeriyoodeen. bishii 18-ka July xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneen iyo roobo badan, laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigan waxyaabaha aan sheegnay. digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. haddaan ka bilaabo dhinaca dabeysha, duufaanta khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka July doon ee saarnaa 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, 3 qofood waa dhaawac, 6 qofoodna waa la'yahay. dabeelaha ku dhufteen haddana xeebta Liido 3 dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen. wasaaradda gargaarka ayaa 18-ka bishan waxa ay sheegtay in soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin mawjado dabeelo ah oo ku dhufan doona xeebaha soomaaliya, waxaana dabeelaha marka laga soo tago xeebaha degmooyinka ay ka dhaceen ka mid a degmada Jowhar iyo deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. mas-uuliyiinta sare ee maamulka Hiir Shabeelle ayaa walaac ka muujiyey xaaladda cakiran ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulkaasi oo wabiga ku fatahay. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkan inoo soo diray.
fatahaadan wabiga shabeelle iyo roobabka isbiirsaday ayaa saameyn ku yeeshay wadooyinka soo gala magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe xilli fatahaadi hor le ee uu wabiga shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe waddada laamiga ee isku xirta magaalada muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka soomaaliya ee marta gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan degmooyinka balcad jowhar iyo mahadaay ayaa haatan ay maamulka hir shabeelle ay tilmaameen in ay haatan waddadaasi ay go'day kadib markii biyaha wabiga shabeelle oo saameyn uu ku yeeshay guddoomiyaha xogeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hir shabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle canab axmed ciise ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda fatahaadda wabiga shabeelle baaqna ajeedisay oo ku aadan in gurmad lala soo gaaro dadka ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda wabiga shabeelle sheegtayna in ay haatan wadooyinka soo gala magaalada jowhar ee haatan jareen biyaha wabiga shabeelle heerka iyo cadadda ay biyahaasu ay joogaan adinkaa arki doontaan haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ee soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya jaalle madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer hir shabeelle khaasatan caasimadda dowlad goboleedka hir shabeelle oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran mahadaay iyo balcad inta ka dhaxaysa dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaallaan waxaan jeclahay in aad u soo nixi doontaan ummadda reer hir shabeelle ee biyuhu ay harqiyeen magaalada caasimadda ee jowhar afarta koona waxaa ka xiray biyo dhanka ayraboorka biyaa ka xiray dhankii caasimadda soomaaliyana waxaa ee muqdishona waxaa ka xiray biyo waxaan leeyahay halla ilaahay baa gargaar iska leh halla soo gaaro ummaddan khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo reer shabeelle jaaliyadihiinna qaaliga ah oo qiimaha leh in aad aragtaan ummaddiinnu waxay ku nooshahay in aad aragtaan waxa ka jira hir shabeelle caasimaddiisa jowhar waxaan rajaynayaa in aad ka soo jawaabi doontaan wadooyinka lasoo dhaafay ee roobab iyo biyaha wabiga shabeelle oo isbiirsaday ee saameyn xooggan ku yeelanayeen wadooyinka soo gala magaalada jowhar taasoo inta badan haatan la dareemayo in biyaha wabiga shabeelle ay sii kordhayaan goobaha ay gaarayaan gobolka shabeellaha dhexe deegaanada hoos yimaada mana jirta ilaa haatan gurmad dowladda dhexe ee soomaaliya oo ka soo gaaray maamul goboleedka hir shabeelle xilli haatan maamulka hir shabeelle ay shaaca ka qaadeen in aysan wax ka qaban karin xaaladda fatahaadda wabiga shabeelle ee ka jirta gobolka shabeellaha dhexe bashiir cali baar radio kulmiye jowhar wasaaradda ganacsiga puntland ayaa iska fogeysay inay ka amar qaataan askar maanta rasaaseysay ganacsata suuqa magaalada garoowe rasaastaas oo sababtay dhaawac badan oo kasoo gaaray dadka rayidka ah cumar maxamed soomana haynoo faahfaahiyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka puntland ayaa ka jawaabtay eedeema loo soo jeediyey oo ku aadanaa in ay lacago dheeraada ay ku soo kordhisay bixinta shatiyada ganacsiga puntland agaasimaha wasaaraddaasi cabdisamed maxamed maxamuud oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada puntland ayaa beeniyey islamarkaana wax kama jiraan ku tilmaamay in wasaaradda ganacsiga ay lacago ku kordhisay bixinta ruqsadda ganacsiga kadib markii arrinkaasi cabasho ay ka muujiyeen ganacsatada danta yar ee ku nool magaalada garoowe kuwaasi oo maanta mudaaharaad kooban ka sameeyey magaalada islamarkaana awood ciidan loo adeegsaday kuwaasi oo qaarkood dhaawacyo ay ka soo gaareen sidoo kale agaasimaha oo wax laga weydiiyey haddii wasaaraddiisa ay adeegsatay ciidamadiisa halka dhaawacyada gaarsiiyey saddex ka mid a dadka ganacsatada danta yare ee ka howlgalaya magaalada garoowe ayaa sheegay in arrinkaasi uusan waxba ka jirin wasaaradda ganacsiga haddii aan nahay mandatekayga waxaa ka mid a inaan bixinno shatiyada ganacsiga waxaan rabaa inaan caddeeyo wax canshuur la yidhaahdo oo annagu aan qaadnaa inaysan jirin wax ganacsi ee shatiga ganacsiga canshuuraha aan ku kordhinayn inaysan jirin sharci baan ku shaqaynaa golayaasha dowladda laga ansixiyey golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo 2017 la ansixiyey sharcigaasina waxa uu si toosa u qeexaya qof kasta ganacsadaa waajib inay ku tahay inuu qaato shatiga ganacsiga shatiga ganacsiga aan bixinana waas walaale horta dalku wuxuu leeyahay hay-ad sharci dejin annagu sharciga gacantayada kuma samayno golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waa baaskareeya dhammaan sharciyada ama dakhliyada lagu kordhinaya ganacsatada sidaas daraaddeed annagu wax aan ku kordhinay ganacsatada haba yaraatee ma jiraan walaala annaga horta ciyada noo shaqeeya ma jiro wasaaradda ganacsigu
متقن أيه إذا ما أمني ما حكمته يعني جودها أن الدخل للدولة وح أحل صار إذا ما ذا إعلان تعشورها إعلان الدخل للدولة إذا ما ذا في أن يورا ما ديد بليهين الشقادة هذا يرجع أم رح بنان لكن أنا هو كوزير الأهان إذا ناشقية وأنا وأندت شعبة وأندت خير أنا وأدرس إنه مكرا لنا عكلا تلس كقيد تبوليس كقبل كانوا قال أوربهين تدن كودوا إلى حدي داي أيه كجاب صدي إن أي فانفهين كبحيان لعددي ساكن لقول أيه جنا صتذا دن تير سيدا نبدون عبا شدود أموتين أيه ما ترى وحور أوكسو بحي مامل كدك ماذا جروه سراكيش عيدا ماذا يحبنها مسؤولين تا ماذا حتو يدا أيكو أدن شغا غذي مانتا أي كود أو عمين سد حوينا أو كم إذا جنا صتذا دن تير أي كنول مجال ذا جروه يدو مالمه وجودا بهي أي سو بحيين عبا شوين لحريرة رخصة جنا سجا أو جنا صتذا قاركود أي شجان إن كردين لجوس مييي xilibanada nada golaha wakiilada maamulka goboleedka maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa dalbaday in gurmad loo gurmado gobolka Shabeellada Hoose oo xaalad bini'aadnimo ay ka taagan tahay ama Saadiq Yaro ayaa warkan beedhabay nooga soo diray lixdan iyo saddex mudane ayaa soo xaadirtay kulan maanta ay isugu yimaadeen golaha shacabka koonfur galbeed Soomaaliya xaruntooda magaalada Baydhabo shirka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada koonfur galbeed Soomaaliya Dr. Cali Saciid Fiqi waxana ay jaddaha kulanka u ahaa ansixinta xeer hoosaadka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka codsaday xildhibaanada inay u gurmadaan dadka fatahada ay saameysay kadib ansixinta xeer hoosaadkaasi kadib kulanka markii uu soo dhamaaday waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose kuwaas oo ka hadlay fatahada uu sameeyay wabiga Shabeelle kaas oo dhibaato xoogan uu u geystay deegaanno badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Afgooye Ilaahay ka sokow dhibaatada maanta ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah fatahaad aad u daran sida yaani ummado dhan ay ogsoon tahay fatahaadaas oo dhibaato iyo dhaawac weyn u geysatay dad iyo deegaan hanti iyo maxay ahayto beero haddii noqon lahayd xoolo waxaas oo dhibaatadaas fatahaada darteeda ayaa waxaan garanay in aan meediyaha ama social media aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan caalamka hay-adaha yacni mataqaana iyaguna samafalka dowladda dhexe dowladda koonfur galbeed inaan la wadaagno dhibaatada maanta haysata dadkaas ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee fatahaadu ay asiibtay runtii wabiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye iyo deegaano kale oo badan iyo dhibaatooyin kale ka jira. Hadda ee dhibaatada ugu weyn ee taagan waxa waaye fatahaada wabiga uu sameeyay kumanaan shacab ah ayaa guryahoodii biyo ugu galeen kuwo badanna ganacsigoodii ayaa baaba'ay. Waxaan la qaybsanayaa walaalaha dhibaatada soo gaartay murugada iyo dhibaatada ay wajahayaan ayaan la qaybsanayaa anigoo ka mid ah xildhibaanada ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku metela. Sidoo kale waxaa halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftgareen guddiga arrintaas ka shaqeynaya u magacaabay. Sidoo kale waxaa halkan uga mahadcelinayaa dowladda dhexe oo iyadana kaalmo wax looga sii qabanayo arrintaas inkastoo ay isku filneen. Haddana dhinaceyga waxaan baaq u jeedinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar dhow geli doona fasax laba bilood ah. Kulankan kulanka xiga waxaa lagu balamay in la isugu soo laabto maalinta Khamiista si loo soo xiro, waxaana ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cabdulqaadir Yarow.